وإنه قرالك يا أخرس كتقان شنت جزء هوسنا أي حفظ سنت أي أما أي شبه الحفظ وحل يراهدو أي كدو ذهي وإنه قرالك يا أخرس كتقان شنت جزء هوسنا أي حفظ سنت أي أما أي شبه الحفظ وحل يراهدو أي كدو ذهي وإنه قرالك يا أخرس كتقان شنت جزء هوسنا أي حفظ سنت أي أما أي شبه الحفظ وحل يراهدو أي كدو ذهي وإنه قرالك يا أخرس كتقان شنت جزء هوسنا أي حفظ سنت أي أما أي شبه الحفظ وحل يراهدو أي كدو ذهي وأحمى حيا هيدا أقونا نكحرين ملها إلا وحن نكحرين أوكليا إن أي شنت جوسو هوس أي تقانو سي سند إلا سند يبر أنه إن شاء الله تبارك وتعالى من كيغا حاسك لأيو لي هاي مركا وحنك عطسينا سفر آده سفر كنا ويقا أقل آده مركا سفر كنا كسوا الله بتوحنكو يري انتي آن مغنى مالميه آن مغنى هبا ندي ده ليك قدو مركا أسقين ودي ده حيري سفر كذا آده مرك حساب تاس وعشقة كتالم قلت طيب الحمد لله طبعا مسألة ذني سيرنا وكلينا يد عدد ده وحوس معها وطبيعة أن نلاش قف كو سفرة كبرنا ندن ويران كرتا حلو ماذا نحوا آخر أي كهالين مسألة جاوب هذا سفرته أنت سفرت يكون مقنعت بدل كذي ما يلا نيسا سيالاً ميسو أقول مركز سفرت الله هذا إلا كلام مقنية وحماشا كل مية كبدا حق يدي كريا ما هنا سيقلبتي كيسي يدو كلها ومقنية سيقلبتي كيسي ولها ومقنية كده بسال الله يبقر مع الله يالان إياه وهي علمة نكسة أروريان سفرت يا إسكالها هذه سقط دنت أولها ويدا أو دري هؤلاء دنو يسقوا ليه هاي بيوسق قبنا يسي ويدا أو دري ولا لي هوشة آد بيجري أنت مقنيد ويل هذا ويدنت يسيكم مقنيد هذا يدو تهذا أوب هذاي ويفسح كقاعدة طينا دنت هذي آدية بدل يجوديتان ماله مكمحات كم مغنى ذوي هذا السقى دنتي صار كم مغنى وسوى كدر صداينا إن هذا ويدو السقى سببها السقى أنا كاني ديولو جدا لقى الدنيا مك قاعدة لو علينا يا سفر رضني يا كلام مقنع شهاني سفر كان يعد البضي مر بين الجبر دنيك دنتي سنة كم مغنى كرتا وحنا هنا يلينين هذا الدلب كيدو كي مادو وترى لهوش أنا سوقا مركي هوش أنا سوق قبل لا ذي كده أو يرى ما يلا ولا أنا سوق قبل يترى هذا سفرت عند دنتي سوق قبل لكن دنا إلى هيد بقول حسيت واحد محوق ما ميسي محوق ما ميسي ما بيشو كتيرة صدرت مركع دلب كيده دو كي ما دو أما دنت هذا يكون مغنى بدل ملح حدي دنتي سكتمت استغنا كده البضي أنت أي مغنى دو يقول هذا ديني سأكون مغنى بالله توفيق دول بس قبل وصل علي واقف وان يرى كلا فوقين وكلا بلبان دقنين واقف قبل دي خلاف وحان سكو خلافنا خلاف إيغور كانت انتي دقال كو كردعي الله سعانوت اذا بدل سمالا نسوق لين قو جعتو واقف يا خلاف حقنا دحقالي واقف قبل دا دومر كلاو يغو حسكوهين بايقو صدرا واقف مركا دباتا المير بايد شاي انو ما دام لبا قبيل بان كلنا واقف مركا عيدا كسمالنا سوق لنا بي ايه يقو قبضو ادي قفصت قوش عداي حتى يكون سقيه واقف واقف ليه قفر مكريسا حتى عدا يسو الدكتور حي تري قرادة دي وحي الادين ليس مقايو قرادة دين ما يكون اخمايا بس وحيقا كوانكس كلي والله كلمة دعوت كاسان حيا وبالله شيخو قرادتي نسا سيد عدن اسمك قينو مركا شيخو محايا لك بدل ونبه هاني وانشعلا
aan maxay yela waxaanu dambeysay oo kool adigu ku talwaataas laakin wax diinta ka qabtaan ku sheegaba dhaasina waanay u baahantaa inaan waan in arna kali u sharaga inta budka oo kala ahi hadii ay gasho daloolka dumarka shariicadu xishood ma leh waayo waa wax nolosheena qasay weey sariirta intuu saaray ayuu yiri waxaan eegayaa farjigaagu fartu geliyay dabadeedna biyihii baa ka soo baxay manidii saqajaanada gacmadooda gacmahooda isticmaala ayaa qaarkood gacantooda isticmaalana biyihii iska keeneen vitamin A iyo calcium labada maadaa ku jira biyaha rag iyo dumarka ka soo baxa muslim ow dhegayso lix masale hadday kugu yimaadaan mayr baa lagugu yeelanaya mid ka midi waatan habeenkii dhaweyd idinka warramayay culimmadii xeebta u dhaadhacday odayga 70 jirka u tagtay ee uga warramaysay baabkan wiil war waxaan la saarkan waxaan ka sheekeynayaa waa maxay war maano ooridaydii xalaashi ahayd u tagay baa waxaad leedin mayr baa kugu waajiba weligay baa anagu culimmo kale maanaan maqal galmood baa laga daahirsaday oo waajib kugu ah 70 baan jiraa weligayba kama maydhan hadda waa kii kitaabkii ugu yaraa safinu salaadka ayaaba tilmaamaya lix masalo hadday dhacaan way maydhi baa waajiba dhagaha ay fura maydhi baa waajiba kow ilaajul xashafati fil farji usha ragga inta budka oo kale ahi haddii ay gasho daloolka dumarka ee hore intaasi hadday isku libidho iyada iyo isagaba maydhi baa ku waajiba hadday doonto labadooda wax biyaibayay ka imanin shareecadu xishood ma leh waayo waa wax nolosheena qasay weye usha raggu inta budka u ega hadday ku libidho daloolka dumarka hadday ku libidho walow biyabayay ka iman labadoodee gelitaanka ay iskaleen dunta iyo irbadu waxay waajibisaa maydhi bay waajibisaa wa khuruujul maniyi qof baa maniyi ka timi ama dumar ha ahaado ama rag ha ahaadeen way seexdeen way riyoodeen deedna way janaaboodeen oo mani baa ka timi dumarkuna mani way leeyihiin waa ti saxaabiyadii nebigeenu qaba calayhi salaatu wasalaam umu salama ay afka isqabatay tiri oo dumarku miyay miyay riyoodaano miyaa ka yimaada uu nebigu yidhi sakiladka umuka haa haddaa maxay caruurta uga ekaataa hooyooyinkood mararka qaarkood dumarkuna way ixtilaamaan oo biyo way ka yimaadaan ragguna way ixtilaamaan oo biyo way ka yimaadaan ama kayfiyad kalabay uga timi si kalaabay uga yimaadeen biyihii maalan gabadhii tusaale ahaan baa dhakhtar u tagtay iyadoo ka cabanaysa intaa macdanta dabadeedna wiil dhakhtaraba sariirta intuu saaray ayuu yidhi waxaan eegayaa farjigaagu fartu geliyay dabadeedna biyihii baa ka soo baxay manidii maydh baa lagu leeyahay walow nin bayuu u kalmoonna hadday biyo ka yimaadaan iyay odhanin daahir baate waa inay maydhataa ama wuu fikiray ninkii oo maskaxdiisa waxaa ku soo dhacay isaga oo la ciyaaraya ooridiisii siduu maskaxdiisa uga shaqaysiinay inbay biyihii soo boodeen ama saqajaanada gacmadooda gacmahooda isticmaala ayaa qaarkood gacantooda isticmaalana biyihii iska keeneen istimnaa baa la yidhaahdaa waa mamnuuc caafimaadkana way u daran yihiin adu kayfiyaday doontaba biyuhu ha ku yimaadaan caada siriya bay yidhaahdaan dumarkuna way iska keenaan ragguna way iska keenaan waana shay nolosha u daran caafimaadkana u daran in biyaha maxaan ku dhahaa dariiqadii saxda ay dariiqa aan ahayn la iskaga keeno dhowr cudur baa ka dhasha cudurro waaweyn baa ka dhasha rag iyo dumarkaba kuwii aada u isticmaala bahashaas oo waxay yidhaahdaan cilmiyan maadadan soo baxaysa laba maado qaaliya baa ku jira vitamin A iyo calcium labadaa maadaa ku jira biyaha rag iyo dumarka ka soo baxa vitamin A-gu wuxuu aad u caawiyaa indhaha iyo fahmada iyo xasuusta calciumtuna waxay u caawisaa dhismaha lafaha ayay caawisaa marka ruuxu hadduu dariiqadii loogu talagalay dariiqa aan ahayn uu iskaga keeno wuu indhadareeyaa lafihiisuna si sahlan bay u jabi karaan awoodda wadnihiisuna way hoos bay u dhacdaayo socodka ma kari karo in masaafo yar ma lugayn karo xasuustuna hoos bay u dhacdaa fahmada shayguna wuu ku yaraadaa hadduu qofku isticmaalo caada siriya rag iyo dumarku doonaba ha ahaade marka kayfiyaday doonaanba ha uga yimaadaan manidwiye
haddii wiil iyo gabadh midku doonaba biyuhu ay ka yimaadaan walow galmabayay kaga imanne hadday hurdo xataa kaga yimaadaan waxaa looga baahan yahay inuu maydho ta saddexaad alxayd gabadha hadday xaydo markuu xaydku ka dhammaado si awooddeedii tagtay iyo jidhkeedii furfurmay ee awooddu ay ka tagtay ay isu soo kabaan macdan baa ku jirta biyaheennan ilaahay uu geliyey oo mar allaaliya marka caadadu ay ka go'do hadday dumarku maydhaan waxaa u soo noqda enerjigii iyo tabartii ka tagtay oo dhan ayaa dib ilaahay ugu soo celiya waana ka rasuulku calayhi salaatu wasalaam ay uu leeyahay maalan ninku hadduu ooridiisa u galmoodo oo uu doono mar labaad inuu dib ugu laabto waa inuu maydhaa si nashaad hor leh uu u helo oo jirkiisa macdantii ka baxday ilaahay ugu soo celiyo waayo biyahanu waxa weeye nolosha bini aadmiga wajacalnaa min almaai kula shayin xayin waxay leeyihiin biyuhu awood yacni dheeraad ah oo ay jirka firfircooni horle u geliyaan marka gabadhu markay xaydo markuu xaydku ka dhammaado inay maydhataa waajiba wannifaasu haddii gabadha dhiiggii dhalmadu ka yimaado intay caruur dhasho ama ay dhicisay deedna dhiiggii uu ka yimaado markuu dhiiggaasi ka go'o inay maydhataa ku waajiba walwilaadatu tashanaad haweentu hadday dhasho oo dhiigba aanu ka iman ilmo qallalan baa ka soo dhacay oo bilaa dhiiga dhalmada ay dhashay ilmaha ayaa waajibinaya inay maydhato kalixaad almowtu hadduu qofkii muslimka ahaa dhinto isaga waajib kuma ahane ciddii markaa joogta ayay waajib ku noqonaysaa inay u maydhaan lixdaa masalo ayaa cinda shariica waajib ay tahay in qofka bini aadmigiah loo maydho hadduu meyd yahay ama uu maydho haddii uu yahay maxaan ku ihaa xilasaamad